ugu dambeyntii maxaa dhihi lahayd company ga weyn ee Blue Sky, diyaaradda weyn ee Blue Sky Airline, diyaaradaha dhan way ka duwanta, shaqaaleed waa dhammaystiray, aad iyo aad waa laguma dhibaayo, aad iyo aad gurigaada moto laguu keenaa ama gaariga raaxada ayaka kaasoo qaadaya cargo keensanay maya. Dadka kale waxay dhahayaan dadka diyaaradaha kale, dadku waxay dhahaan xafiiska imow, laakiin Blue Sky waxay uga duwanta diyaaradaha kale adeegaada oo buuxo degdeg ah. Macal boorsadaada gurigaada lagu imaanaa, waa lagu soo qaadaa maalinka baxaysa saacaddii oo waxaa lagugu dara adoo raaxaysta garoonka lagu geyna. Mid kale ku raaciyo gurigaada lagaaga soo qaadaa gaari eerboorka lagu geynaa, eerboorka gaari lagaaga qaadaa bas diyaaradda lagugu geynaa. Soo mi fahm Blue Sky waxay uga duwanta diyaaradaha kale saas waahaddana cuntadeeda cunto kulul waaye, mashiina ku dhex yaal, haddana mashquulo meela la seexdo diyaaradda ha lagu nasto, mashquusha hal keli ma aha. Tan haddii lagu jiro mid kale arkay ayadoo dhaadheer ayadoo gagaab mashquulaha waa waxay dheertaa diyaaradaha kale ee dheerta. Mid kalena ku darsadeno hawo macaan, haye cunto kala duwan, noocaa dalbataa lagu siinaa fiican. Canjeero Soomaali haddaa rabtaa hataa waa la helaa, canjeero iyo roti iyo maraq iyo malaay haddaa rabto waxaa dalbato lagu keenaa quraac. Haa ukaasa okay. Mid kalaan ku sheega aniga, mid kalaan kugu daraa alaaba u dhibanaysa su'aalahan kismaa waxaan ku jeclaada taas waa yani hadda ka hor maraan raace gurigayga la igu imaaday, madiina la iga soo qaaday, shaleemo muqdisho aargada la iga soo qaaday, garoonka igeeyeen la ima dhibin, waxyaraa la ibaare hore la igudbiyey, basaa la iga qaaday. Hal saac Nairobi aan joogaba, lix saac shan saac Nairobi diyaar ah, haddana xagga Nairobi markaa tagtana gaariga kaaga qaadayaan islii alaabtaada laguu geeyey saas maho ukaasa. Taasay dheerta diyaaradaha, laakiin nin Soomaaliyeed inay garoonka looga tago ha ka yaabin ilaa lagu ogaada meesha uu rabi si fiican ukaasa. Taasay ugu dheerta diyaaradahaaddii kale adoo Soomaali ku hadlaysa waaxili leeta sharciya lagu leeyahay buuqa giri garoonka adoo kasoo baxaa askari kale kaa daadsanay laakiin Blue Sky ilaa qaraabadaada ay kugu ogaato kaa maharayso. Mid kale kugu daraya waxyaabaha kale Blue Sky gaarka utaan kuu sheega iga dhegayso buugadaa akhristo haye buugadaha raaxa oo lasku nadaa buugadaha jacaylka ama iyo buugga taariikha taariikhaha si macnaa waqtiga uu kuu soo yara hataa TV leed asku daawanay TV leed hataa diyaarad dhagaa gashanay TV leed waska dhegaysanay kuraasil isku qashaaday ma laha anaa lambarkaa deganaa iyo anaa lambarkaa deganaa iyo ma jirto kaa rabtaa soo gaartaa fadhiisha ukaasa saasay ugu duwanta diyaalaa alaab tusaale ahaan kismaayo wax u dhiibanay alaab alaabtaada sia u geystaa lagugu geeya hadda ka hor Blue Sky ani warqadan isbahaan ugu dhiibay layfa ugu geeyeen isbahaan intay akhrisatay kuleel ee ugu jira meesha mashqada ee kala baxday ee cuntay iyo katiinad I love you ninkaasa igi magaaa saaib musharafa Blue Sky jaceylkayga gacan weyna ka geystay waraaqadaas ugeen waraaqadan lagama farxanjadi dhinac wax haddana waxaan hubaa warqad haddaa u dhiibtay inay Jarmal ii geynayaan ismaan munikh qolkeeda gurigeeda gargaraaca amaanada way ilaaliyaanba Blue Sky hadda kor waxaan ustaa hataa alaab ka dhunta dad ay u keeneen ay u suceliyeen waxay ku fiican yihiin boorsaa laga jaaxay qufula la jibiyey waxaas ma jirto waxaas dhan waa ku gudayaan waxaas dhan way ku gudayaan wixii kaa maqnaa lacag hadday kaa dhunta hataa ma ninkii iskale oo shirkada ku siinaay maasha allah Blue Sky nafta u bogta waxaasaa iga maqnaa haddaa sheegato way ku siinayaan alaabta kor boorsadii meesha kaaga dhumay su'aasha ma ha waa hele wax waliba ani hataa hotel shirkad ammaano dadka macnaha macaabiisha su fiican ay ula dhaqmaan.
نين ولا بروحوا شركة وأسمع يعني ويا وكاسة بلو إسكاي ها هذا يا ها ويا إيه ده دي ها إن وحكوا بقول استاذي ها هل تك ها أو كسمايا كسمايا ما ها انتر ده نيروبي يعني أنا ما أنت لا أنا ما كره هلا عن نيروبي جعلك أنو خنام كده هنا إكاس بس أنا حرين ما أدتك ده أكون صدق عنك ده الحين صح كسمايا مرة المية مس كل الوقت كسمايا ما حقدونا كل المية كسمايا مرة وكوب دلينا مركي عن نيروبي ها إذا أكو حريننا هذا عرفت أنا تيجي تكل بلو إسكاي وكسمايا كو أدلها لعنت شافت أنا هاي وش كيف ملحمي هي اقول لك ها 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 كل الوقت ما ها شبهان مركي أنا سكوت سو عدد نوعي أيه مو نغيت إيمانه أيدهني صح سكيس كي مخايد كل الجيل كي ما نكاسو أنا أو إيمانه إذا مخايد سوق اللي ما فرتا معناها شعبان طبعا إيش المراي أنا أنا في زد إيه حرينا يا لبعتك بيشر وابحة أو شعبان شعبان حاجة حاجة إنك سوام مرحبا أنت حمر كل الوقت مكتب حاجة خبوه قرا صلاة وني مركي أنا ها إله أوك أيه إنا شيء تقال لي يا بجرمني وصل جملة سيادة ها اسمها وضو في زد إيه حريش ما هو أو كاسة أنا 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 علي عليو هي وحا كمد كيل دهايين محمد يوسف هي فاي بيسو هي ددكي دن صاحبني دن عمر عاقل اه ها الا يري صح اقلي شو اها وكاسه انت سودلت اه وددكي او سوود قريبنا انا واحد بلكس شافت سودر لي ها هو دد صومالي بدن او صاحبني يعني هذه وكاسه واي هي ادادي ان غبا غبدان سو غارني صاحب سري أحد بقى ما حصلت هاي جعل كعلها كوسالو عندنا جعل داشتات هاي عندها كان كدري مويا صعب عليه أحب بدن أول ده رب عاصي على رعجري لكن الديارة ده نصب حقود كده نبض الله نوقف ديكو الله نوقف ديكو ها ها قرآن كان إني لسه أحد ونوقف بالارتو وجو مكين يا تلقي كده وجعله سفيع إنك استوي أنا كبت أنلين حب أنلين كين حب ساس إملاه بمباصلة واي لكن ود كده إنك لسه أنا وحرر بقرآن شمال إلا جسير الجي all the right all isha dulku gud gud way wasaq qashin lagu shubaa xoga taasi yeelano ilaahi wadanka nabada noogu dhigo inaan garoonka weynaysano oo diyaarada badan la calaamada madaxweynadaana qalad maxaa qowladaadii ya la calaamada madaxweynadaana qalad maxaa qowladaad ana war wada ka dhigan dhisi laha qabyaalada iyo waxaan waan nadiifin laha waa dadka iska daayaan dhilaha wadooyinka sakari leh dadka guriyooda laga haastana waa u cilin laha ha ha xalada la soo celi xoolaan shaaftada madaxweynada dadka dawladda guriyooda degan waa ka qaadi laha كبحالي لذي ها سفيعا وكاسا مقدشي هرقي سنة هالمالين اسبوعي هيه ها وكي استاسوما ها واحد نوما فهمي اذيك اسمعي جعلان جرتين اكو راح يستيب دالحيس بو ساسما تكتو واه تكتا اي بو ساسما قال قعيلا يا مشيكتين قال قعيو كوشيك هل جرى اسبوعي اي بو ساسا يبود لهم ماشيين يبود لهم بو ساسا ديكي قلو اي اي محارد امرك بس ايه انترتاد ود غوبلاد ميد كدور يا غوبلاد ميد كدور غوبلاد اني ان ربا عير غابو مارتا ديروا سمال عير غابو مقش ها مقال الناس نو يا بنو لول يا لا هلا يلا دائما هذا برك لول اذا ما وصلت ما هو شعو ادوك شافت له واي بسم الله الرحمن الرحيم كسو دواده شركه الدولماتكا بلو سكاي ايرلاين شركة الدولماتكا وهوية الدولماتكا قدها دلك الصومالية وعقبة أديجيك للدوان وآه كارغو باسنجر شركة دا واحد على أساسي سنة كي لا أذكرني يا الله بيه توان كي مركي لارك باهي كجرتو باهي الدولماتو كجرتو قدها دلك شركة دا واحد أداء مجالوين فربضان
ilaa iyo 11 magaalood oo gudaha dalka Soomaaliya ka mid yihiin Boosaaso, Kismaayo, Garoowe, Gaalkacyo, Cadaado, Xaabudwaaq, Beedhow, Beledweyne, Gurceel, Doolow. Marka wiigii ama isbuucii waxaan sameynaa 25 ama in ka badan 20 ilaa 25 duulimaad ayaan sameynaa. Jadwalkeenana waxaa laga heli karaa websiteyada. Shirkada systemka ay ku shaqeysana waa system online ah.